مناسبات بلارون أي سوق قبل قابسة وسرد دور فافين تدقن كي وعي جلنت سومالي لنا يلو قبل تمان تمجلة درجيسا مناسبات نوتشيت كذو درهناسي دي لصو بندقي لحافين عصب الله مجعب حي شير تعيل أي سوق قبل قابسة واحدة في المدى وسرد دور فافين تدقن كي وعي جلنت سومالي لنا كاس وعي كجو وعي جليان بالشدة وحيابها أي سليهم قلبه ويكوها بونتا هاي إن لقاها الله أفلم كان عصب الله وصو بندقي أجدها وسرد ورفافين تدقن كي يعي جلنت سومالي لأن مناسبات لجو قبطي أيه وقارين وحوجيدة فيلم كانوا دارين هاي كهالي أقسمها واحدة فيلم ماذا أيه وسرد ورفافين تدقن كي يعي جلنت سومالي لأن أديق أو علي يوسف كانوا وربحيه وجيدة وحمبارتين هاي فيلم كري ما أنت اللي دافر أيه فيلم كانوا يحبيه جلين دونا سيدني كاك تركها حاجة سرقوا صوران وهل كان جوبشو كاردوان وكم يتلين جيرش فرسما ذكر شقيا gelin kooray tu shaqeeyay gelin ka dambana jaamacadda dhigta nolol maalmeedkiisana halka kala soo baxa filimku waxa kale oo ka hadli doona waxa jira lugooyo ay qurbajooga qaar qurbajoog oo dhan oranmayno oo meel kaga dhicimayno daayirta qurbajoog inta hablaha la soo hadlaan amba hablaha qurbajoog inta wiilasha la soo hadlaan la iska barto khadka telefoonada amba khadka social media dadna markaa la isugu gooyo sawir aan jirin la isku soo diro beer la hawsi farabadan iyo been la isku abuuro habluhu ay ka hanqaltaagaan inamada wadaliinta ee amba localka amba qolqol jooga ayuunahan taagaan qof dibadda ku maqan dhinacoodana waxaa ka hadlay wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta iyo sidoo kale agaasimaha TV-ga qaranka Soomaaliland oo si wada jir ah uga hadlay ujeeddada iyo muhiimadda uu xambaarsan yahay filimkan la magacbaxay Jabjacayl ee ay maanta dahfurayaan iyo sidoo kale doorka ay hayso waaxdani soo bandhigaysa filimkan maanta lagu dafurayo magaalada Hargeysa gaar ahaan wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland oo isku soo dibriday waaxda ka shaqeysa filimada kan maanta aynu bandhigiisa joognay shir jacayl run ahaantii intaad kusuusiga wixii loo jiray ayaa soo bandhigtay markii aflaanta la daawan jiray run ahaantii waxay yidilay iyo dhirigelin u tahay qof kasta filimka maqlaa inuu waqti geliyo si uu uga bogto filimka daawashadiisa waxa kale oo xusid mudan oo jecel halkan inaan ka xuso jimcihiina soo dhaafay dunida daafaha dunida waxaa laga xusayay maalinta loo yaqaano maalinta afka hooyo filimkan wuxuu ku soo beegmay isagoo af soomaali lagu turjumay oo lagu matelay dhalinyar reer soomaali laan ay matelayaan oo soomaali ah in waxaan isleeyahay qaybii wuxuu ka qaadan doonaa afka hooyo iyo sidii looga shaqayn lahaa sidii loo ilaalin lahaa loona horumarin lahaa afka hooyo markay ujeeda waxay ujeedaa afkeenna soomaaliga bay ujeedaa jacaylka walaali waa labada qof ee xalaal isu jecelaya sida kuwa loo kala dooniya in isguursadaan jacaylka u waalidkii waa ka ubadka uu waalidku jecel yahay inta ruuxa ka qaalisan wadnaha labadiisa qaar jacaylkooda ka weyn waa labada caruurta isu dhalay ee isku gaboobay kalgacalka isu qabaan ayaa ka weyn waa aabba iyo hooyada jacaylkaas ka tegi maayaa soomaaliga laakiin jacaylkaas sii macmaynayaa caalamka marka jacaylka la macmaynayo jacaylka ugu xanuunka badan waxaa lihaa mid faylasuuf ahaa loonshe blayton waxaanshe blayton blayton loonshe faylasuuf baa ayaa lihaa jacaylka uu ka hadlay lihaa blaytonic love inagu waxaa lihaa jacayl dhagooli munaasabadduna ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda ayaa iyaduna halkaasi waxa hadal ka jeedisay wasiirka wasaaradda shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada Hinde Jaamac Gaani oo ku amaantay wasaaradda warfaafinta sida ay ugu hawlan tahay ka wacyigelinta bulshada waxyaabaha isleeyihiin way habboon tahay in laga hadlo bulshada laga wacyigeliyo gaar ahaan waxay si gaar ah ugu mahadnaqday waaxdani ee filimada iyadoo hawshan u xilsaaran waxaan u mahadcelinayaa marka labaad wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta qaranka Soomaaliland oo runtii aan oran karo waa tiir dhexaadka uu qaranku leeyahay taas oo fidisa oo gudbisa horumar kasta oo uu dalku leeyahay ee loogana fadhiyo inay suuliso wax kasta oo qaranka dhibaato ku ah aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa hawsha ballaaran ee wasaaradda warfaafintu anigoon kala qaadqaadaynin ay qaranka u hayso intaa ka bacdi riwaayadaha Soomaaliga ah ee la dhigaa waxay geli karaan filmada aynu daawano kuwa ugu qiimaha badan. Ugu dambeyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland
سلابان علي كوري او كهالي اهميادا اي لادا حين ان بلشادا لغا وعيي قريو وحيا بها كوها بون ان مركزتا لغا هالو اما بقوبا حان ان بلشادا لغا وعيي قريو يو جيدادا اي كلي يهين فينام كاني مانتا لغو سوى بندقا يو حالكاني وحيا لادا حي قدار كل بردن بولي ميل مدو يا ميلعت مركا جمروه يا يوقع اغن انتباد ولا عدار تحي ولا عدار إلى تاي أوغادر إلى كما دون الشيكو. هل كان أوكا وهمي كرتا والله هم كرتا وشاكرتا سيابا فرقدان أيا دخل كين مانشا. حكمة دو ما هذه الشير إلى نرشا لفيس كريو أو أينو وشهر نرشا. أو يقول لك أن هذا المكان هو أن هذا المكان هو أن هذا المكان هو أن هذا المكان داد بغاني لدنا بيكو صفر أحمد خالد فرح التلفزيون كاريال هرقيسي.